assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan daawadayaal idilkiinba kuna soo dhawaada barnaamijkeena bulsho kaab waa barnaamij dabaadla ah oo aad ka daawataan telefishinka Som News habeen walba oo isnin soo geliso. Barnaamijka bulsho kaab waxaa loogu kurgalaa arrimaha bulshada, waxaana maalgelinaysaa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo garab taagan arrimaha bulshada. Todobaadkan waxaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa xaflad sagootina oo loo sameeyey ardayda dugsiga hoose dhexe ee Alwaaxa, gaar ahaan qaybta dugsigu ku leeyahay xaafadda Waaberi. وأزكى صلوات الله وتسليماته الزاكيات المباركات على المبعوث رحمة للعالمين نبي الرحمة وإمام الهدى محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد انت كذب مضح واحدة كرميركا وحبر الشدى قدونك وحبر الشدى قبل كنوال مدن عمر قورة ما بلها بود اسكولك ألواحة مدن أحمد عيسى عبد الرحمن معلمين تا أرضيدا والدين تا يدمان انتا كسوق يبقى شي حفلة تن آت كي آت كوقروح لبضن وعن ذكو سلام يا سلام تا إسلام كا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلام كدب ما انت حفلة تن آدو شهدان وآت كي آت كوقروح لبضن وحاكو لغانا يا أرضيدا فسل كسيديات كغلن شبين السنة كان oo ah iskuulka Alwaaxa dufcadii 17aad ee ka qalin jabisa ardaydan oo qayb ka ah iskuulka Alwaaxa iyagoo matalaya qaybta Waaberi. Ardayda tiradoodu waxay ka kooban yihiin 34 fasal ahaan waa fasalka ugu horeeyay oo ka qalin jabiya qaybta Waaberi, kuwaas oo ka mid noqon doona ardayda fasalka 8aad ka baxday sanadkan oo noqonaya iyaguna waxa weeye dufcadii 17aad. Gudaha waxaynu u joognaa meeshan inaynu la qaybsano ardayda farxadda ay dareemayaan, iyo waxa weeye inaynu sidoo kale dhiirigelinay inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho. Baynu halkan maanta xafladaas uga soo wada qaybin gelinay dhammaanteen. Marka horeysa kelmadeena waxaynu ku furanaynaa xafladeena aayadaha Qur-aanka Kariimka ama wacdiga iyo waanada uu halkan inooga soo jeedin doono insha allahu tabaaraka wa tacaala Sheikh Cabdinaasir Guureeye Kaarshe. Sheikh ayaan kusoo dhaweynayaa سيو كلمة وعدي إيوانا وهل كان غير هذا فليتفضل مشكورا. هذه أدمى معقوبة أحسن هاي قلبتا كولا كان أردري صارت كبعي في حافظة وابري كل في الواحة كتاد ريك كولا كان أنا سكون نميد وهذا لوسو أبابري هذا لوسو هكاتشي إلهي نوصي خيري بعمل هذا السكري een runtii kulamo badan ayaa jira oo lagu kulmo, laakiin kani waxa weeye waa ka duwan yahay. Waa kulan farxadeed, waa kulan cilmi iyo aqoon lagaga hadlayo. Ardaygii 8 sano soo dadaalayay oo halkan maanta soo gaaray waa nicma mina nicam wey, nicmooyinka Ilaahay bixiya mid ka mida wey. Duu ka soo bilaabay sanadkii 1aad oo yahay ama 6 ama 10 jir yahay, maanta uu dhowr iyo 10 jiro, inuu hadda mustabaahan usoo gudbaa nicmo Ilaahay bixiyey weeye insha allahu tacaala. Nicmadaas waxay u baahan tahay shukri, shukrigeeduna waxa weeye Ilaahay in loo aqrsado caafimaadka iyo aqoonta iyo munaasabada Ilaahay keenay oo ayaamahaas ama 7 sano ah ama 8 sano ah Ilaahay ardaygaas iyo macalinka iyo xaafadda waafajiyey nicmadaasi halka inay gaaraan. Allahaas baa wuxuunu ku leeyahay shukri, Ilaahaas baan doonaynaa inaan ku shukrino. Nicmada labaad aan ku shukrayna waxa weeye inaan nahay waxa weeye fursad u helay inaan xaafadan oo ay ahayd xoogaa xaafad magaalada xaafadaha ugu dambeeya ah maanta inay joogaan waxa weeye fursada ay haysato oo sidaan wanaagsan ay u soo abaabushay in kulankan oo kale laysugu yimaado. Waa nicmo labaad oo lagu shukriyo wey. Waxaan ku soo nahay xaafadan, xaafadda dadka saboolka ugu badan yahay wey. Haddana nicmo Ilaahay waxaa ah maanta wadooyin badan iyo laamiyaal badan in loo sameeyey ay isu waafaqeen dafacii ugu horreysay oo xaafadan fasalka 8aad ka baxda ayaa maanta kulankeedii jooga. Waa nicmo labaad wey. Nicmada saddexaad waxa weeye mustawaha kan hadda ay dhaafeen
waxay uga gudbayaan mustawaa ka sareeya oo ah yani mustawaasha cilmiga ah oo sare wey xiliya waxaa jiray aqoonta soomaaliya ay ugu sareysay dugsiga dhexe mar dhow bay ahayd markii dugsiga loo gudbay oo gobolada tani waxaa laga yaabaa hal gobolka haddee budlaan oo la yidhaahdo in afar iskuul iyo saddex iskuul secondary ama hal ku oli jireen baa jiray mudug iyo qardho ilaahay subxaanahu watacaala ashar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo sheekh cabdinaasir guureeye innagana ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo kuwii qaata oo ku anfaca waxa weeye kelmadda aadka iyo aadka u qiimaha badan waxaynu dhexda kaga jirnaa kelmadihii aynu waxa weeye xafladeenna ka koobnayd waxaan kusoo dhaweynayaa hadda maamulaha qaybta waaberi ee iskuulka alwaaxa ustaad maxamed cali axmed si uu halkan uga yiraahdo kelmaddii soo dhaweynta ahayd iyo furitaanka iyo waxa weeye warbixin ku saabsan iskuulka iyo heerarka uu soo maray falyatafadal mashkuura بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي ما هذا ولا ليال إن كان قد الإسلام إن سيئي نعم كيسك هو وين وكمتها نعمة الإسلام والإيمان نشكره ونحمده على آلائه ee Allah baa mahadcelinayna subhanahu wa ta'ala inta kadib waaxda kormeerka waxbarasho gobolka gudoonka waxbarashada gobolka Nugaal mudane Umar Guure maamulaha sare ee qaybaha kala duwan ee iskuulka Alwaaxa ee culimada Sheikh Cabdinaasir waalidiinta Sultaanka ee barayaasha iyo bartayaashaba aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waxaan idinku soo dhaweynayaa alwaaxa qaybta waaberi aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin dacwadii ama uyeeritaankaan idin soo jeedinay inaad naga aqbashaan oo aad ku timaadaan ballantaydii aad iyo aad ayaa idinku mahadcelinaynaa walaalayaal sida la sheegay xafladda tan galabta qiimaha badan oo ku saabsan saagootinta iyo soo dhaweynta labadaba dufcaddii ugu horreysay oo qaybtan ka baxda tira ahaana ka ah dufcadii 17-aad ee iskuulka hoose dhexe sare alwaaxa ayay ahayd munaasabadatan mid aanu galabtay halkan u caaqidnay runtii waxaa aad iyo aad mudnaan gaar leh waalidiinta oo aanu ballanta ku adkaynay oo runtii in badan oo ka mid ah inoo yimaadeen gaar ahaan waalidka 34 arday dhalay iyagu annagoo rabna inaan uga sheekayno maqaamka ay gaareen iyo meeshay waxbarashada ka gaareen iyo mas-uuliyadda ay noo dhiibeen sida aan ugu hawlanahay inaan ka soo baxno iyo sidoo kale wadada adag ama wadada dheer oo ka dhameysa ardayda hadda ka gudbaysa aydka oo u sii socota dugsiga sare arrinkan mar ahaanti inay ka noqdaan ayaan ugu talagalay galabta waalidiinta iyo marti sharafta kale ee sharafta leh ardayda galabtay la yiri way qalin jabinaysaa runtii waxaan oran karnaa waa qalin qorashe ma aha qalin jabin sababtoo ah haddeer baa waxaa u bilaabatay waxbarashada dugsi sare oo runtii laga yaabaa inay wax badan ka duwan tahay tii hore u dhiganayay laakiin sida uu sheekh Cabdinaasir Guureeye waxa weeye ardaygu sida hore u dhisnaa ama dadaalkii hore uu geliyay waxbarashada ayaa ka muuqanaysa waxbarashada kaleetana runtii 34 arday oo aan xaqiiqatan ku aqaanay yihiin dad aqoon leh dad dadaal badan dad soo dadaalay oo runtii dulqaatay sida la sheegay inay 8 sano u soo sabraan waxbarashada waxaan filayaa inaysan dugsirana insha allahu tacaala aysan ka gaabin doonin bale dadaalkii ay kasii laba jibaari doonaan hadii ilaahay runtii waxaan ilaawi karin innagoo dhan aynu qiraynaa in dadaal badan uu galay macalin iyo maamulba si gaara barayaashii waxbarayay oo runtii muddada ku hawlanaa oo wax soo barayna waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin mas-uuliyiin badan baa iga dhamayn doona laakiin waan idin mahadcelinayaa saad soo ajeebteen dacwadayada ardadana waxaan leeyahay dadaala oo runtii maanta dhexda xirta barayaashana waxaan leeyahay mirihiini waa
waxay noqdeen mirow aan oo aad iyo aad wanaagsan inta ka dambeysa ardada aan oo runtii goobta fadhiday inta naga maqana waxaan leenahay dadaala oo runtii ardadan waxay ku amaanay yihiin bisha hadar la soo dhaafay oo dhan waxay ku hawlanaayeen inay dhana imtixaan ka diyaariyaan dhana ay ka diyaarsadaan xafladatan xafladatan arkaysaan annagoo dhowr macalin ku darnay moogiye inta kale iyagaa diyaariyey taasna waxay ku tusin kartaa sida haddii dadku u tashadaan muxuu qabsan karaan ee qaran u dhisan karaan aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa marti sharafta waalidiinta ugu horreysa iyo mas-uuliyiinta kale iyo macalimiinta dugsiga waxaan leenahay ardada eydkaana waa guulaysateen hore u sii socda asalaamu calaykum waraxmatullah laha iskuulka qaybta waa beri kelmadda warbixinta iyo waxa weeye soo dhaweyntaba isugu jirta aada iyo aad baan uga mahadcelinaynaa hadda waxaan u yeerayaa bara ka mida barayaasha iskuulka oo ku hadli doona afka barayaasha oo waxa weeye ka mida macalimiintii ama barayaashii ardayda aad arkasaan oo maanta qalin jabinaya muddada badan wax soo dhigayay waxaan kusoo dhaweynayaa hadda ustaad shaafici maxamuud maxamed falyatafadal mashkuuran بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مركو أول رئيس والسلام يا دمان متشرفك ويقوه الرئيو مساردة وحبرشادة مدحة كورميركو قدوم فقوك النقال مداني عمر قورة سيدو كلا سلطانك سلطان عبد الله مملها قود بدارسة الواحة أحمد عيسى عبد الرحمن شيخ عبد الرحمن شيخ عبد الناصر قوري يا دمان والدينتا يا ارديدا كلي وكسعد هيده دوليغه يكون دوليغه دمان تودا سلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كدب ان حفله ان جديده طبعا وهي هي ارديدا قلجينيسا 8 سنه دوسيغي وخبرشده دوسيغي هوسه دخه سو افنيرتي in farxadda yareereynta la wadaago in hadalka waxaan filayaa intii murtida lahayd intii si deeniga ahayd wacdiye waanaba in maamulihii ugu horeeyay maamulaha qaybta maxamed axmed iyo sheekh abdul nasir ayaa hadalkii intii si murtida ahayd sheegay in aniga ku hadlaya magaca macallimiinta kaliya oo kelmadaas ayaan qaadanayaa in ardada marka ugu horeysa aad bay u mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen iyo intaas oo sano ay u soo dhabar adeegayeen waxbarashada waxaan oran karnaa maanta heer aad soo gaadheen heerkii kalena waa gudbaysaan dugsiga hoose dhexe waa 8 galaas ama 8 fasal aad ka soo gudubteen faan oo la weli fari kama qodna waxaa loo baahan yahay marxalad cusub aad galaysaan qayb cusub maamul cusub waxbarashadii hore ka horumarsan waxaa loo baahan yahay inaad dadaalkii laba jibaadhaan hore inaad u socotaan aada iyo aada ayuu mahadsan yahay macalin shaafici kelmadda dardaaranka ah ee waxa weeye ardayda halkan uga soo jeedinayay aada iyo aad baan runtii uga mahadcelinaa ustaadka mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin ku soo dhowaada iskuulka alwaaxa qaybta waaberi waxaynu dhexda kaga jirnaa xafladeennii aynu ku soo wootinaynay maanta ardaydaas waxa weeye 34 ah ee qalin jabinaysa waxaan rabaa inaan dhegihiina maqashiyo mar dhow tiro arday ah oo halkan ka soo jeedin doonta kelimaad ka mida waxyaabihii ay soo barteen ama culuumtii kala duwaneed ee ay soo qaadanayeen muddada 8 sano ee ay ku soo jireen safarka aqooneed waxaan rabaa inaan marka ugu horreysa u yeero ardayda la yiraahdo Leila Cabdiqafaar Maxamuud oo halkan ka soo jeedin doonta kelmad ku saabsan cilmiga oo ku soo jeedin doonta afka carabiga falyatafadal mashkuuran alxamdulilaahi khalaqa alinsaana callamahu albayaan wasalaatu llaahi wasalaamu calaa sayidina muxamed ibnu cabdullaahi القائل طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة أما بعد فما لا شك في أن العلم له مكانة في الإسلام ويكفي للتدليل على ذلك أن أول أمر نزل من القرآن وأول كلمة من كلمات فقوله تعالى اقرأ
فهذا إن دل على شيء فإنما يدل على مكانة العلم في الإسلام لا تدانيها مكانتها. وقال الله تعالى في كتابه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكرون للألباب. وقال عز وجل أيضا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وسيادة في بيان فضل العلم أمر الله النبي صلى الله عليه وسلم فقال سبحانه وتعالى: وقل ربي زدني علما. ولقد وضح الرسول صلى الله عليه وسلم في فضيلة طلب العلم في حديث يدفع كل من قرأ ويدبر إلى مسارع الظلم، فقال: من سلك طريقا يطلب فيه علما سال الله طريقا إلى الجنة. إن الملائكة لتضنع أجنحتها رضا لذلك بالعلم، وإنه يستغفر لذلك من في السماوات والأرض حتى الحيدان في الماء. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. إن العلماء ورثوا الأنبياء، وإن الأنبياء لم يرثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم. فمن أخذ به خد بأخذ وافر. وأخيرا أشكركم على مساعدتكم في حفلتنا المبارك، حسن استماعكم وحسن استماعكم، وأسأل الله أن يجعلنا الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدوك لو حارب أن أنهالك نغي يا رو أردي كلا وإسنا سوچه دين دونا موضوع كوب حيال لغة إنجليش وحنو يريا أردي قلي رهد أحمد عبد محمد فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Peace and mercy for Allah be upon you, my Muslim brothers and sisters. I am greeting you the best, precious greeting of Islam, which is peace and mercy for Allah be upon you. Secondly, I am very glad that I am seeing the first student in Al-Wah Wabari that's graduating in this day. Secondly, my topic is boldness. Boldness is to life in others, in humanity and security. Boldness meaning is the only solve that you can solve the problems in life. There is a prophet which says, every person who behaves badly, he will behave in more badly. This prophet meaning is, every person who make bad bullet, he will get the badness of his bad bullet. There are some different types of boldness. There are some different types of politeness, such as Kelly. أرديدة معلمين تيدا دماء وحكو سلام يا سلام تي سلام كاي سلام عليكم حن حقا نكسو تلقلين عن آخرية مانسو نحوكو سابسان تاين عن دلك لغا تهريبين ودوكتي هنددوين بدن با وحيك تهريبان نالي يا رب بدن أو فعينا وحيك تهريبان دلك نسي دل قروح بدن اما وحيالك لسوا أركان مانسو نحوكو تري دبي كماله عبارة ماله دارها مريكان مدغ حيبها ميامي دهران كما قد سليدة تعدى فيليبين مادو دلكنا لما كورين إسبانش عدك لو مدو دو حيدا وحانا هيروح دالكيسة دل قادو لهو دحشوغا انتان دوفون كدولو دالي هرر ياهر قيسة حيسو لندني مدل قيو هدانا دولات كاودل آقادي ليو مكشوغين دبداد باري يقون تيدا كسو عارق بارق بدولشا ميان واقان دل حسبة أنا مرد دريا قوستا محانو غدو ديقا سعد أنا دنباركي غلاعا ميان كودي بيري مراعي أنا قدين داب كهيستا ميان دورا فحايقا ميان قال عيرو دونان إذا دعوة ديا صلاة أنا مقل يدا كرادا ميان كرا يادر بانو إنان كدل كعوكا نيساد فوقيضا دادير دهارا دارها النور ويكو يالا كمان دورتين هبين قرابة دونتو كتالا دامي شعب كي قروي هادياد بانو مهد علنا يا أرديداس أرديداس كل قرار كالكن كسو تشيدي سيئات كبو قيمها بدن كسابسا قفكو إنو آمينو وكو كالسونا دلوك ولاي سبحانه وتعالى كو أبو ري سيدو كلنا ودن كيسا شعلا دو أولاقه هلو ودنيا
أدي أدب نقول مهدلني أدمان أرديدي على كم حكسو شيء دي سي ولي كلمات كي أرديدي أيسو شيء دني يمبي نقول دفترنا وحنو يري هذا كوح أرديا وهرتينا كغادي دون تنشيد أسود وعدان أرديداس فرحنا نجحنا تخرجنا شهادة فرحتنا معنا فرحنا نجحنا تخرجنا شهادة فرحتنا معنا يا دنيا نجاحي دنيا فرح العلم سلاح ويرفعنا يا دنيا نجاحي دنيا فرح العلم سلاح ويرفعنا السعد يغني ويعلي والفرحة تتنا الصوت يغني ويعمل وتكمل فرحتنا تكمل فرحتنا تكمل فرحتنا فرحنا نجحنا تخرجنا شهادة فرحتنا معنا فرحنا نجحنا تخرجنا شهادة فرحتنا معنا يا دنيا نجاحي دنيا فرحي العلم سلاح ويرفعنا يا دنيا نجاحي دنيا فرحي العلم سلاح ويرفعنا gudaan inta soo xanku soo gabeenaya gabagabeenaya kelmadii ay ardaydu halkan ka soo jeedin lahaayeen sidoo kale waxa aynu dhexda kaga jirnaa ama bartamaha kelimaadkii ay ka koobnayd xafladeenu waxaan u yeerayaa hadda waalid kamida waalidiinta oo ku hadli doona insha Allah ta'ala afka waalidiinta aan waxaan u yeerayaa Sultan Abdullah Ahmed Noor falyo tafadhal mashkuran alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qabgalayaasha culimada wakiilada ka socda wasaaradda waxbarashada waalidiinta ardada macallimiinta maamulka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh aad baan ugu faraxsanahay galabta anoo ku hadlaya codka waalidiinta inaan xafladan sida heerka sare ah loo soo abaabulay aan ka soo qayb galno waalidiinta iyo ardada waa u hambalyeynaya ardada oo 34 arday ah oo maanta qalin jabinaysa mustaqbalkoodii waxaan rajaynayaa inay hore u sii wadaan dadaalkii ay soo galeen inay hore u sii wadaan inaysan u arag inay gaareen heerkii waxbarashada oo ugu dambeeyay laakiin inay bartamaha ka soo galeen xilligan ay tahay xilligii ay dhameeyeen dhadhanka waxbarashadu leedahay qofkii ka hara waa qof asaagis ka haray qof turuuf ku keento waa meeshiisa waalidiinta waanu hambalyeynayaa dadaalka badan oo ay sameeyeen oo duruufaha badan ay ku xeeran yihiin ha ahaato mid dhaqaale ha ahaato culaysko ku badan laga yaabee waalid tabartiisa dhaqaale aysan badnayn laakiin hankiisa inuu caruurtiisa waxbaro ay badan tahay oo laga yaabo dugsi hoose dhexe sare jaamacad inay u dhigtaan intaasoo arday haddana inuu dadaal badan sameeyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sultan Cabdullaahi Axmed Noor oo ku hadlaya afka waalidiinta sidoo kale ku hadlaya afka madax dhaqameedyada aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa sharaf baan inoo tahay inuu inagala soo qayb galo aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan aadkii aadka u quruxda badan waxaan rabaa inaan haddeer u yeero xubin ka socota dugsiga sare ee Alwaaxa Cali Jaamac Ciise ku soo dhawow alxamdulillah thumma salaatu wasalaamu calaa ashraf nabiyyina sayidina muxammedin wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin wabacdu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka koowaad waxaan salaamayaa mahad sharafta isugu timi halkan galabta oo ugu horeeyo kormeeraha waxbarashada gobolka Nugaal ustaad cumar guure maamulaha guuda dugsiga Alwaaxa Sultan Cabdullaahi waalidiinta macallimiinta dugsiga Alwaaxa qaybta Waaberi iyo mar sharafta kale oo ka soo qayb gashay galabta xafladda quruxda badan ee sida aadka loo soo agaasimay waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa Alle subxaanahu watacaala waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo macallimiinta iyo ardada dugsiga Alwaaxa
فرع وابري أو رنتي قلبت قبتي حفلت آدي آد قرح بدن إن قابك لوسا قاسم حفلت ده يقابك لوسا عمري يسيد شرفت له أو أي عن وحوي وقيمين يعني سكول كذا يا أرضا يقولي بوالدين تي حفلت وابري آد بقوم هسيهين وحوي إن حفلت آد بقرح بدن تهرنتي وحفلت قيمة له een waxaan rabaa inaan ku soo koobo barnaamijkayga saddex qodob oo kooban insha Allah ta'ala qodobka koowaad waxaan rabaa wax yar inaan la hadlo ardada ka baxaysa ama u gudbisa dugsiga sare ee alwaaxa kana gudbisa dugsiga dhexe ee alwaaxa een in badan oo kamid ah waxaad soo qaadaysaa waxbarashadeena qaybti hoose iyo qaybti dhexe hadda waxaad u gudbisaan qaybtii ugu macaaneed waxbarashada ama qiimaha badnayd qofka tuna aadanka waxbarashada dhabta marka uu galayo marka dugsiga sare uu galo waxa weeye in waxa laga yaabo dugsiga hoose dhex ardaygu qoraalka iyo akhriska iyo waxyaalaha inuu soo fahmayay laakiin dugsiga sare ardaygu markuu gaaro inuu u gudbo oo dhadhamiyo macaanka waxbarashada ama waxbarashadu maxay tahay in badan oo kamid ah ardaydu markay dugsiga sare gaaraan oo ay dugsiga dhexe ka baxaan waxa laga yaabaa dugsiga dhexe way dadaal jireen wax badan bay isku ilaashay laakiin dugsiga sare markay gudbaan qaybtood waa seexataa waxay isdhahaan een waxa weeye waa waaweynateen amarka leena siinayo iyo noocyadaasi waxa soo dhana waa een waxa weeye adaa isku filano qof waxa taa wax gaaray laakiin arrinku saas ma waxa la rabaa inuu qofku meel u muuqato uu aado oo uu ka yaani ka hawl gaaro ama ka hadaf gaaro meesha uu rabo inuu gaaro een maadooyin ka badan kuwii aad qaadan jireen qaybtood ka adag tahay baa inuu sugayaa marka insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa Allah subhanahu wa ta'ala inuu fududeeyo aadna ka qayb qaadataan waxbarashada mira dhalka een aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cali Jaamac Ciise oo ku hadlayay afka ee dugsiga sare ee Alwaaxa een aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa warjeenna insha Allah ta'ala ardaydu inay imtixaanka centralizer kaana guulo waaweyn insha Allah ta'ala wax ku oola ay ka soo hooyaan insha Allah een runtii waxaan jeclaa inaan dad fara badan halkan ka xuso oo kalimaad siiyo ay ka mid yihiin waalidiin iyo marti sharaf badan laakiin waqtiga oo ciriiri ah awgii waa ka raali gelinaa sidoo kalena waa u mahadcelinaa een dadkaas waxaan ku soo dhaweynayaa hadda maamulaha guud ee iskuulka Alwaaxa Sheikh Ahmed Issa Abdirahmaan si uu halkan kelmadiisa uga yiraahdo uuna ku soo dhaweeyo waxa weeye Umar Guure oo ah een waaxda haysta een waaxda kormeerka waxbarashada gudoonka waxbarashada gobolka Nugaal faleed fadal mashkuuran maanta waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa Ilaahay maanta inaynu xaalad kasta iyo arrin kasta inaynu Ilaahay kaga baqno een waxaanu hadda galabta u nimid halkan een xafladaan ay qabsanayaan ardaydii qaybtan waa bare ee dugsiga Alwaaxa ka tirsanayd hadalka intii qiimo iyo qaayil ahayd raggii iga horreeyay baa yiri wax badan ku dari maayo laba arrimood aan wax rabaa waxaan inaan ka bidhaamiyo dugsigan markii la furaayay runtii ma sahlanayn hal fasal baanu ku bilownay oo waliba fasalku fasal tiro yara inaanu fasalkaas dhaqaajino oo horey u dhaqaajinaa wax sahlan ma ahayn waxay ahayd laba kun iyo sagaal laba kun iyo toban bay ahayd ma sahlanayn laakiin Ilaahay baa fadligaa iskale Ilaahay baan ku mahadinaynaa maantay waxaa ku dhigata galinka hore iyo galinka dambeba arday shan iyo toban fasal baa wax lagu dhigta galinka hore iyo galinka dambe marka horena hadda halkaa fasal oo ahaa waxa weeye bal ya Allaahda bay wax ku bilaabeen arrigaas fadligaas Ilaahay baa iskale waxayna ku timi dadaal xagga waalidka iyo maamulka iyo macalimiinta midda waa middaas ardayda waxaan rajaynayaa guul waxaan leeyahay wax yar inagu waxaan ku wada dhegsannahay waalid iyo maamul iyo macalimiin iyo intaba maanta adduunyada waa la isku soo duulay duulaana waxaa lagu yahay caqiidada islaamka iyo diinta islaamka sidaadaba in ummadda laga fasahaadiyo diinteeda oo loo rogo xayawaan un intaasa adduunka dhan hadda intaas ka shaqaynaya wax kale laga shaqayn maayo marka waa midda koowaad waxaan leenahay horta bal diinteenna aynu ku dhegno caruurta ku tarbiyayno waxaan kaloo aada u dhiirigelinayaa annagu Alwaaxa waxaan filayaa shan iyo labaatan sano ay furan tahay
meesha ka soo asaasantay 25 sano een waalidintu waa wada shaqeynayaan dhamaantood laakiin waxaan oran karaa shaqeynta iyo ka qayb qaadashada iyo warqabka 98% barkaalaha ragaana ku hooseeyay hadaba maanta maalinba maalin bay ahayd waagaas waaba waaba ahaa maanta waxa weeye in caruurta la iska qaado in dadka la iska qaado intaasaa la marayo waxaan marka aad iyo aad iyo aad waalidiinta gaarsiinayaa ku dhiirigelinayaa in caruurta waxbaranaysa laga warqabo waxaan ku soo dhaweynayaa waaxda kormeerka waxbarashada jaale cumar guure اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كل أجمعين ما مرها جود دوكسيغا هوسر دحي سر الواحة ما مرها دوكسيغا قيبت وابري ما ملوك عيكا دوكسيغا قيبت وابري macallimiinta dugsiga waaberi guddiga CC-da ee waaberi ardayda xafladan uruxda badan dhiganaysa oo u gudbaysa dugsiga sare oo fasalka 8-aad ardayda kale oo ayaguna saaxiibadooda oo ka soo qayb galay macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada kale ka kala yimid isimada culimaaudiinka nabadoonnada guddiga CC-da ee dugsiga waalidiinta dhashay ee ardayda xafladda dhiganaysa dhammaan waxaan idinku salaam salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bacdu salaam waxay cilmi ahaa iyo caqli ahaa runtii galabtoo dhan ayaa la sheegayey waa la sheegay ama dardaarana anugu waxaan leeyahay ardayda xafladda dhiganaysa waxa weeye xafladaanu waa duco weeye horta waxaan ugu ducaynaynaa inay kulligood gudbaan oo ilaahay maaragtay horta baasiyo dhammaantood inteenna fadhiinana waxa weeye raalli baynu ka nahnay inay gudbaan sababtoo ah waa noo sharaf weeye waxay u tahay gobolkay sharaf u tahay waxay u tahay dugsigay sharaf u tahay waalidiintay u tahay dhammaan macallimiinta wax dhigaysay iyo maamulahay maarta u tahay marka waxaan leenahay guulaysta waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Bulsho Cup waxaan la socodsiinaysay anoo Kowsar Kiin ah intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono haddii eebbe idmo waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo amaan Allah.